kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa jannalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha shanaad 2019. Wararkan idin haynu kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid ah: sidee ayuu u dhacay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Halkee ayuu ka galay gaariga ku qarxay xarunta degmada Warta Nabadda? Dabagal iyo xog dheeraada warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dood uu ka qaybgali lahaa ra'iisul wasaare Qeyre oo arrimo lama filaana u baaqatay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cirro oo beeniyey arrin laga faafiyey intuu ku sugnaa magaalada Nairobi. Beesha caalamka oo la kala safatay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaan Mareykanka u tagay inaan maxkamad la tiigsado sargaal xilligii kacaanka dowladdii Maxamed Siyaad Barre isku dayay in uu Soomaaliya igu dilo sheeko ku saabsan dacwad la yaab kugu noqon doonta oo Mareykanka ka furantay. Danjire isbarbardhig ku sameeyay magaalooyinka Muqdisho iyo Tel Aviv, haddaba muxuu ku arkay Muqdisho? Maxayse kaga duwan tahay magaalada Tel Aviv? Danjiraha sharaxaad ka bixin doona warkeenna ayaad ku daawan doontaan. IMF oo sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wajiga saddexaad ee barnaamijka deyn cafinta. Iyo qaybaha danba warkeenna ood ku daawan doontaan maqaal xiiso badan oo ku saabsan nabadeynta Soomaaliya ma waxay ku xiran tahay wadahadal lala galo Al-Shabaab. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka jannalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo biir jannalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqonaya saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka, warbixinada, xogaha, faallooyinka iyo dhacdooyinka aadka looga hadalhayo Soomaaliya iyo caalamkaba. Aan halkan ku baahino kuma hadsanid in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkii oo fidsan. Sidee ku dhacday in gaari qarxa lagu weeraro xarunta Warta Nabadda? Ugu yaraan 4 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo galay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir maalintii shalay ahayd. Gaariga qarxa waday ayaa waxa uu xarunta degmada ka galay dhinaca Waqooyi oo ah goob ay degan yihiin dad danyar ah oo ay ka dhisan yihiin guryo cooshado ka samaysan. Dhinaca uu baabuurka ka soo galay ayaa ah meel barxada oo aysan joogin ilaalada degmada, halka jidadka kale ee soo gala degmada si weyn loo adkeeyay ammaankooda. Maamulka degmada ayaa waxay sheegeen in halka gaariga uu ka galay degmada aysan ahayn meel ay ka filayeen, laakiin ay tani cashar ka baran doonaan. Xogayaha degmada Wardhigley Cali Aadan Warsame ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xarunta degmada Warta Nabadda ka socday raashin qaybin dadka masaakiinta ah loo sameynayay. Inkastoo shalay marka uu qaraxa dhacayay aysan goobta ka socon wax raashin qaybina, xarunta degmada Warta Nabadda ayaa ku dhow aqalka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana bishii hore xaruntaasi booqday madaxweyne Farmaajo oo kula hadlay shacabka deegaanka, iyadoo la xasuusto in uu xilligaas hanjabaad u jeediyey dadka rabshadaha wada. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore ee lasoo dhaafay, 2 qarax oo isku xigay ayaa waxaa lagu burburiyey xarumaha degmooyinka Hodan iyo Halwadaag ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu burburiyey xarumaha degmooyinka magaalada Muqdisho. Docda kalena waxaa la baajiyey barnaamij dood ah oo uu ka qaybgali lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, taasoo xalay ka dhici lahayd hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Royal Plus. Barnaamijkan ayaa galabtii ka dhici lahaa hotelka Royal Plus, waxaana toos uu kaga bixi lahaa ilaa iyo 6 TV, iyadoo ay ka qaybgali lahaayeen tobaneeyo dhalinyaro ay soo diyaariyeen koox ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaca barnaamijka ayaa ahaa dood furan, waxaana doorka lagu saari lahaa sida dhalinyarada uga qayb qaadan karaan horumarinta dalka iyo dhismaha dowladnimada. Sidoo kale doorka dhalinyarada ee nabadda iyo xasiloonida ayaa looga hadli lahaa dooda baaqatay. Sababta ay dooda u baaqatay ayaa lagu sheegay xaaladda magaalada Muqdisho oo shalay ilaa iyo xalay aad u qasnayd kadib markii ay banaanbaxyo ka dhaceen magaalada, iyo sidoo kale qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay
xarunta degmada warta nabad ee gobolka Banaadir. La taliyaasha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay ku dhawaaqay in dooda dib loo dhigay sababo ku aadan xaalada soo koray oo dhanka amniga iyo tabashada ardayda. Mas'uuliyiinta ku taliyay in la baajiyo barnaamijkan ayaa u arkay in aan waqtigaasi laga hadli karin mustaqbalka dhalinyarada maadaama ay dawladda Soomaaliya ku fashilantay imtixaanka dugsiyada sare aradii ka dhalatayna kala dul dhacday ardayda Soomaaliyeed halkii ay ahayd in dawladda ay isla xisaabtanto. Dawladda Soomaaliya ayaa dhex mushaaxaysa iyo sumcad xumo ay ka dhaxashay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka kadib markii ay keedin weysay xogta imtixaanka oo suuqyada laga helay. Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Cirro ayaa beeniyay arrin laga faafiyey inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ayaa caasimada Soomaaliland dib ugu laabtay kadib safar uu ugu maqnaa waddanka Kenya. Gudoomiyaha Cirro oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey warar si aad loo hadalahayay intuu ku maqnaa dalka Kenya. Cirro ayaa waxa uu sheegay inaysan wax kulana magaalada Nairobi ku dhaxmarin safiirada dalalka Mareykanka iyo Qatar u fadhiya Kenya, balse wuxuu xaqiijiyay inuu kulan la qaatay wafdiyo kala duwan oo safiirada isugu jiray. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Cirro ayaa arrimahaasi ka hadlay waxaana uu yiri warbaahinta qaarkood waxay qoreen in aan Kenya kula kulmay danjiraha dalka Qatar iyo sidoo kale danjiraha Mareykanka. Warkaasi ma jiro, laakiin safiirka Qatar kama duwana kuwii aan la kulmay. Wax noo diiday inaan la kulanno safiirro gaar ahina ma jiro, cidna nooma yeerin karto cidda aanu la kulmayna, ayuu yiri. Waxa uu intaasi ku daray gudoomiyaha waxaa weli socota kooxad gudubka iyo xariga muwaadiniinta. Waxa u dambeeyay gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani oo isna ra'yi lagu xiray. Waxaa la yiri dawladdu waa la caayay, haddii ay cid caayay lagu xirayo waxay ahayd in Maxamed Muuse Diiriye lasoo xiro, ayuu yiri gudoomiye Cirro. Dooxda kalena beesha caalamka ayaa la kala safatay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dalalka saaxiibada caalamka loogu yeero ee danaya arrimaha Soomaaliya ayaa laba garab u kala jabay, lana kala saftay dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada. Sidaan xog ku helnay, arrintan ayaa markii ugu horeysay shaaca waxaa ka qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kadib markii uu ka tagay shirka fashilmay ee Garoowe kuna laabtay magaalada Kismaayo. Waa wax aad looga xumaado in beesha caalamka ay kala qaybsanaato isla markaana ay qayb noqoto dhibaatada haatan ka taagan dalka Soomaaliya, ayuu yiri Axmed Madoobe. Xog gaara uu helay jurnaalka dabagalka wararka ayaa sheegaysa in dalalka Yurub ay la safan yihiin maamul goboleedyada halka dowladda Mareykanka ay la safan tahay dowladda Soomaaliya. Dalalka ayaa sidoo kale horey ugu kala qaybsamay arrimaha Soomaaliya kadib markii ay dowladda ceyrisay ergegii qaramada midoobe, markaas oo wadamada Yurub ay aad uga caroodeen halka Mareykanka uu taageero u muujiyey dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa haysta dhalashada Mareykanka, waxaana uu taageero weyn ka haystaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Waxaan Mareykanka u tagay in aan maxkamad la tiigsado sargaal xilligii kacaanka Maxamed Siyaad Barre isku dayay in uu Soomaaliya igu dilo. Tacdiyada ka dhanka bini'aadamnimada ee ka dhacay Soomaaliya intii ay jirtay dowladdii kacaanka ee 21 sano uu ka talinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxay isbuucan hareyn doonaan maxkamad ku taalla gobolka Virginia ee dalka Mareykanka kadib markii uu ugu dambeyn nin Soomaaliya ku guuleystay inuu dib ula xisaabtamo sargaal militari ahaa oo ku eedeynayo inuu isku dayay in uu dilo. Dacwada la xiriirta kiiskan oo in muddo soo jiitamaysa ayaa si rasmi ah uga furmaysa maxkamadda, sida ay shaaciyeen wargeysyada The Guardian iyo New York Times oo kasoo kala baxa dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka. Farxaan Warfaa ayaa markii ugu dambeysay ee uu ninka eedeysanaha oo ah la kulmay oo lagu magacaabay Yuusuf Cabdi Cali waxay ahayd bishii Maajo ee sanadkii 1998. Waxa uu sheegay in markaas Cali oo ku magac dheeraa Cornel Tuke uu biskoolad ula soo baxay oo uu ku dhuftay 5 xabadood oo uusan u meeldayin. Kahor inta aan la tooganin ayuu sheegay in jirdil loo geystay isagoo xilligaas ku sugnaa deegaanada waqooyiga Soomaaliya. Cali ayaa la sheegay in markaas uu ahaa taliyihii guutada 5aad ee militariga Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa tacdiyo badan oo dhacay intii u dhexeysay sanadkii 1970-tankii ilaa 1980-tankii, sida ku xusan warqadaha ninka dacwada gudbiyey. Xarunta cadaaladda iyo la xisaabtanka ee fadhigeedu yahay gobolka California ayaa kiiskan geysay maxkamadda si dacwada dhageysigeeda loo gudagalo. Warfaa ayaa markaas arrintaasi la sheegayo dhacaysay waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, haddana waa mid ka mid ah oday dhaqameedyada deegaankiisa. Waxa uu Soomaaliya uga safray si uu Mareykanka u joogo 5 maalmood oo uu socdo dhageysiga dacwada. Waxa uu Warfaa raadinayaa in uu cadaalad u helo jirdil
oo ku andacoonaya in loo geystay iyo isku day dil oo ka baxsan sharciga hay'adda kiiskan gadaal ka riixaysa oo magaceeda loo soo gaabiyo CJA ayay guul u tahay in maxkamadda ay aqbasho dhageysiga dacwada iyadoo markii ugu horeysay dadaalka ku saabsan arrintan bilowday sanadkii 2004 waxay ka soo gudubtay qodobo sharci la xiriira oo horseedi karay in kiiska gabi ahaan uu burburo sanadkii 2016 ayay maxkamadda racfaanka ee fadhigeedu yahay Virginia meesha ka saartay qodobo dhinaca sharciga oo hor istaagayay in Cali la maxkamadeeyo waxay markii hore caqabad ka taagnayd sida Mareykanka gudihiisa loogu qaadi kara dacwad ay eedeynteeda ka dhacday meel ka baxsan waddankaas arrintaas ayaana dacwada dib u dhigtay muddo 15 sano ah dhinaca kalena IMF ta ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wajiga saddexaad ee barnaamijka dhinacfinta war qoraal ah oo kasoo baxay hay'adda lacagta adduunka ayaa lagu sheegay in hay'adda iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku afgarteen ka gudbidda wajiga saddexaad barnaamijka dhinacfinta loona gudbay qaybta afraad oo soconaysa bishan May ilaa iyo bisha July ee sanadka soo aadan ee 2020 hay'adda lacagta waxay u soo jeedisay madaxda Soomaaliya joogteynta wadadii guuleysatay ee looga gudbay wajiyadii hore ee barnaamijka kooxda la socodka ee SNB qoraalkan waxa uu ka dambeeyay kulan ka dhacay Addis Ababa 24 bishii April ilaa 2 bishii May kaasoo u dhaxeeyay madaxda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo uu hoggaaminayay wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo koox ka socotay IMF oo uu hoggaaminayay Ellison Holland aan isla meel dhigeen ka gudbida wajigan kulankan waxa kale oo ka qayb galay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya wasiirka maaliyadda dawladda federaalka ayaa intii wada hadalada wajiga saddexaad ee barnaamijka dhinacfinta socdeen waxa uu la kulmay madaxa hay'adda IMF si uu uga dhaadhiciyo in Soomaaliya deymaha lagu leeyahay laga cafiyo waxa kale oo la kulmay wadamada iyo hay'adaha kale ee Soomaaliya ku leh deymaha Alison Holland gudoomiyaha kooxda wada hadalka ee IMF ayaa madaxda dawladda waxay uga mahadcelisay sida ay uga go'an tahay hirgelinta shuruudaha barnaamijka dhinacfinta iyo sida xoogan ay ugu dhiiran yihiin hay'adda lacagta adduunka ayaa markala bogaadisay kororka dakhliga soo gala dowladda federaalka iyo dadaalka hagaajinta maamulka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wasiirka maaliyadda ayaa war qoraal ah soo saaray waxa uu ku soo dhaweeyay warbixinta hay'adda lacagta adduunka ay soo saartay ee looga gudbay wajiga saddexaad ee barnaamijka dhinacfinta dhinaca kalena dowladda UK ee danjiraheeda hore ee Soomaaliya u magacaawday inuu noqdo danjiraha cusub ee u qaabilsan Israa'iil Neil Wigan oo ka hadlayay magacaabistiisa kadib markii uu tagay caasimadda maamulka Israa'iil ee Tel Aviv ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho iyo Tel Aviv uu u dhaxeeyo farqi weyn oo dhinaca amaanka ah muddadii aan ahaa safiirka UK ee Soomaaliya waqtigii ugu badan waxaan ku qaadanayay xafiiskayga sababtoo ah amaanka aad ayuu halis u ahaa lamana socon karin ayuu yiri Neil Wigan waxaa kale oo uu sheegay in Tel Aviv oo 2002 ilaa 2006 ka ahaa madaxa siyaasadda ee safaaradda Ingiriiska uu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto waxa uu danjiraha UK ee Soomaaliya ahaa intii u dhaxeysay 2013 ilaa 2015 waxaana isaga oo dhoola cadeynaya uu yiri jagooyinka Soomaaliya iyo Israa'iil wax farqiya uma dhaxeeyaan Neil Wigan ayaa rajeeyay in nolosha Tel Aviv aysan la mid noqon tii Muqdisho oo uu sheegay in uu ku shaqeynayay xaalad amni sugid ah oo aad u adag halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka dabagalka wararka haatanna maqaal ku saabsan nabadeynta Soomaaliya ma waxay ku xiran tahay wada hadal in lala galaal shabaab wargeys lagu magacaabo War on Rogues ayaa qoray maqaal uu ku eegayo suurtagalnimada in al-shabaab lala galay heshiis nabadeed waxaana uu soo xigtay Jason Hattinki oo dhawaan la shaqeeyay howlgalka militariga Mareykanka ee Soomaaliya maqaalka wargeyska ayaa mid ka mid ah ciwaanadiisa lagaga dhigay soo afjarida dagaalka sokeeye ayaa ka saameyn badan la dagaalanka argagixisada hoggaamiyaasha waxay dagaalka ka dhaxlaan saddex arrimood oo kala ah in guulka madanbeys ah laga gaaro dagaalka in laga gaaro heshiis nabadeed ama in dagaalku uu sii socdo tan iyo markii uu dhacay weerarkii 11-kii September ee laga geystay Mareykanka waxaa hoos u dhacay wadahadalada nabadeed si dhagaha looga furaysto ururada lagu tiriyay in ay yihiin argagixiso waxaa la sheegay in al-shabaab ay dhaqaale xoogan ka helaan canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada gudaha waana urur adkaysi badan marka loo fiiriyo khasaaraha ka soo gaaray weerarada uu Mareykanka ka wado Soomaaliya in la soo afjaro dagaalka Soomaaliya waxay ku xiran tahay heshiis nabadeed lala galay al-shabaab balse weerarada ka dhanka al-shabaab waxay horseedi karaan khasaaro siday u arkaan khubaro u dhunduleela arrimaha Soomaaliya waxaa suurtagal ah in aan anigu ahay qofkii ugu horreeyay ee soo jeediyo in wada hadal la yeesho al-shabaab balse daraasad la sameeyay ayaa muujinaysa in taageerada ku saabsan arrintaasi ay xitaa ka dhex jirto shacabka Soomaaliyeed
waxana fikraddaas looga hadlay kulamo siyaasadeed oo ka dhacay Muqdisho ay ka qayb galeen aqoonyahanno ay yiri Jason Hattink oo ah ninka wargeyska uu soo xigtay arinta aan lagu soo wada hadal qaadin kulanka waxay ahayd qaabkii loo mari lahaa wada hadalada inkastoo ay shabaab dhibaato kale kulantay saraakiisha sarsare ee dagaalamayaasha ka goostay haddana kooxdu si furan uma ogola in ay wada xaajood gasho waxana laga yaabaa in gabi ahaanba ay ku gacan saaraan isku dayga noocaas ah hase ahaatee si joogitaanka ciidamada amniga iyo cadaadiska militariga Mareykanka ay sii xoogeysanay ayaa bedeli kara fikirka al-shabaab ee ku aadan miiskooda hadalkeen la isugu yimaado al-shabaab waligood looguma yaboohin in haddii ay dagaalka soo afjaraan jagooyin laga siin doono dawladda xani kooxdu wajahaysaa xaalado adag iyadoo laga dilay hoggaamiyeyaal sarsare oo laf dhabar u ahaa walina waxaa macquul ah in ay soo dhaweeyaan natiijooyin noocaas ah dawladda Soomaaliya ee ururada bulshada rayidka ayaa laga doonayaa in ay go'aan ka gaaraan sidii wada xaajood loola geli lahaa al-shabaab si loo soo afjaray dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ay geysteen iyo in la joojiyo dagaalada Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la gaaro heshiis nabadeed si shabaab kaalin weyn mustaqbalka looga siiyo dawladda dawladda Soomaaliya ayaa sanadkii la soo dhaafay xabsiga dhigtay afayinkii hore al-shabaab Sheikh Mukhtar Rubo Cali Abu Mansur xilli uu ka mid ahaa musharaxiin ka qayb galaysay doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed xeritaanka Rubo kadib waxaa hadda meesha ka baxday kalsoonida ay ku qabaan dawladda Soomaaliya hoggaamiyeyaal ka tirsan al-shabaab oo hadda damacsan inay ka goostaan ururkaasi waxay arintan u muuqataa dawladda Soomaaliya in ay muujisay in hoggaamiyashii hore uga tirsan al-shabaab aanan loo ogolayn inay ka qayb galaan siyaasadda dalka guud ahaan warwixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray waad ka daawanaysaan channelka dabagalka wararka waa nagaynta haddii aad nagu cusub tahay ku soo biir channelka adigoo subscribe saaray kana mid noqo saaxiibada joogtada u hela wararka halkan aan ku baahino ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.